hogaamiyaha al-shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa jeediyay khudbadii u horeysay tan iyo markii uu qabtay xilkan kadib duqeyntii uu Mareykanku ku dilay sanadkii 2014 hogaamiyihii hore al-shabaab Axmed Cabdi Godane. Fariintan oo ahayd mid maqala ayuu uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya isagoo soo hadal qaaday dagaalka ay kula jiraan dawladda Soomaaliya AMISOM iyo faragelin oo sheegay in dawladda Turkigu ay si joogto ah ugu hayso Soomaaliya. Waxa kale oo ka hadlay arrimaha maamul goboleedyada dalka. ugu horeyn hogaamiyaha al-shabaab Axmed Diiriye ayaa ka hadlay dagaalka ka socda Soomaaliya isagoo sheegay in la doonayo in cadow loo gacan geliyo Soomaaliya waxaana uu sheegay in al-shabaab ay taas ka soo horjeedaan dagaalka ay Soomaaliya ka wadaan ayuu ku micneeyay mid waajib ah. hogaamiyaha al-shabaab ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay ka qayb qaadan doorashada la filayo in dhawaan ay ka dhacdo Soomaaliya isagoo sheegay in doorashadaasi ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin dana gaar ah iyo dalal shisheeye waxaana uu shacabka uga digay inay doorashadaas qaybtooda ka qaataan. Axmed Diiriye wuxuu sidoo kale ka hadlay in dawladda Turkigu ay dana gaar ka leedahay Soomaaliya isagoo sheegay in la wareegtay ilihii dhaqaale ee dalka sida dekada iyo eelaboorka Muqdisho. waxa uu sheegay in Turkigu uu doonayo in hadda Soomaaliya uu geliyo gumaysi horle. dhinaca kale wuxuu sidoo kale uu ka hadlay faragelinta dalalka diriska la ah ay ku hayaan Soomaaliya isagoo sheegay in dhammaan dalalka dirisku ay heegan ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan Soomaaliya. waxa uu si qaas ah u sheegay in dawladda Kenya dagaalka ay kula jiraan al-shabaab ay aad u kordhin doonaan isagoo sheegay in culimo fara badan lagu dilay Mombasa isla markaana ay qorsheynayaan inay u argudaan culimadaasi lagu dilay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. waa fariintii u horeysay oo maqala oo hogaamiyaha al-shabaab Axmed Diiriye oo soo diro kadib 2 sano oo ka soo wareegatay markii uu bedelay hogaamiyihii hore al-shabaab Axmed Cabdi Godane oo lagu dilay duqeyn Mareykanka oo ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose bishii September ee sanadkii 2014. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Home Cable, magaalada Muqdisho.